qofka muslimka dhiigiisu waa xaraan maalkiisu sidoo xaraam tawiya inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya ama adigoo qoraal ku sameynaya ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya ama adigoo ficil ku fulinaya intuba waa xaraam waana dambi weyn cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaq darro ku dilana quraanka ilaahay uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku sheegay daliil aad u badan baa ku soo arooray waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وعد له عذابا عظيما شنتا الريموت با إلهي وهي قفك قردر أدله قفك مؤمن قفك قردر أدله فجزاؤه جهنم نار جهنم الله يرادا إلهي وكو أبال مرينيا غضب على علصنا دوشو كساري نعذلنا وكتوري عذاب كلنا ودياري انت سا إلهي وإسرائيل نار تانا وكو يا أبو إلهي سبحانه وتعالى إلى أي أصحاب تقاركوت كنت جن سيدا ابن عباس وكلا توبت بملحبا قفك مسلم كايبو النبي عليه الصلاة والسلام لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما على معنى الحديث قفكو نفس بوكو السجيها إيا واسع إيا راحو انت أنو ديق مسلم فرها اللقلين مر الله مركا وديق مسلم فرها سارة أو قعنت سارة أو قولي فعل مذن كقايب قاطو markaasaa babisa loo tuuraya markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaan oo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godab xambaarsan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado faylka u horeeya la furaya ama waxa u horeeya addoomaha la xisaabinayaa waa dhiigga oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya hebel baa i dilay ama hebeladana ay dilay bal waxay igu dileen ilaahay oo weydii arrintaasi arrin aad u adag weey waa dulmi waa xaqdarro diiqad adduunyo iyo mid aakhiro iyo adduunyo la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladiisu ay ku ururaysaa arrin ummadeennu ay fudaydsato weeye laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin oon kooxaysi lagu dilin oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin layska nabadgeliya addoommaha ilaahay halkaasaa cuqubadaas waa cuqubadii aakhiro cuqubada adduunyaduna waxa weeye qofkan intoo la soo qabto in gacanta loo geliyo qofkan xaqdarrada lagu dilay xigtadiisii waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sulطaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran ilaahay baa wuxuu uhi qofka xaqdarra lagu dilay xigtadiisii waxa aan siiyey awooddaana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam kii wax dilay waa in gacanta loo geliyo la yidhaahdo haddaad doontaan waa cafii kartaan haddaad doontaan waa qisaasan kartaan haddaad doontaanna mag baa ka qaadan kartaan qofka wax dilay waa in gacanta loo geliyaa ciddii kaa la dilay ehelkiisa ahayd haddii la dambabaso oo la qariyo oo la tahriibiyana kuwa kalena way kula jiraan wallahu aclam saddexaad ibnu caqiil ninka la yidhaahdaa warinaya waxa uu yidhi nin baa wuxuu tegey xajka qisada wakhtigiisii bay dhacday markaa isagoo ammaanada ka sheekaynaya wuxuu nin baa wuxuu tegey xajka isagoo xajkii joogaa wuxuu helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee luuluuda la yidhaah xadhig guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga ee dahabkaba ka qaalisan kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu soo qaaday isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba isheleen waa qaaliga kuusha ninkii baa yidhi waxaan ku siinayaa lacag waxba ha isiinayna ilaahay daraaddii baan kugu daayay iska qaaday buuri kol haddaad heshay baadidaadii anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye wuu u duceeyey aad buu ugu farxay wuu la tegey ninkii suuriyu kula noqday wakhti hore ahayd magaalada xalab la yidhaahdo deganaa ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka xalab tukiya kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey kadibna waa dhintay ninkii sheekha ahaa ibnu caqayl isagaaba ka warramayaoo waxa uu idhi ninkii kuusha helay baa magaaladii tegey ilahay baa wax isku beegbeegaya dadkii magaaladiibuu la kulmay ramadaan wuu ku yaro rafaaday oo meeluu galaabu waayey nimanuunbaa soo kaxeeyey oo masaajidkii keenay dadkii masaajidkuna waxay u arkeen nin ahlulcilmiga inuu yahay waxay ku idhahdeen ramadaantana tuki
ninkii sheekha masaajidka waa ka geeriyooday waayahay sidii buu ku tukiyey isagoo tukiya masaajidkii ayuu baydhaa nin wanaagsan baa tee masaajidka iskaba wada oo cid ku dhaantaba lama hayee sheekhiina inan buu ka tegay inan macnaha gabadh yarow dhalay buu ka tegaye dee gabadhiina aan kuugu darno meeshaba aad isku qoofala tidi dee waa wax wanaagsan buu ihi baarkin baabaan kolka hore lahaabee dhallinyaroy ammaanada ilaalinteeda waxa lagu helaa baan idiin sheegaya ayay qisadu ka turjumaysa wax isku wada beegan oo isku qoofalan inaad ku heli karta ammaanada ilaalinteeda waa qiso dhacdo kutubu taariikh ku sugan inantii buu guursaday ninkii inantii iyagoo wada jooga ayuunbuu cishadii dambe inan xaaskii u fiirsadayoo wuxuu ku arkay un iyadoo kuul gashan kuushaasi inaan garanayaad mooddaa kuushaa inaan garanayaad mooddaa lu'lu'dee qaaliga ah midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo lahaa aan siiyey oo odaygii igu dul baroortay oo lacag aan ku siiyo uu yidhi oon lacagtii ku diiday bay u eg tahay inantiina markaasa ilmaysa hasay tidhi aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay kuushan inay xajka kaga luntay oo ninuu u soo helay oo uu siiyey markaa kolkuu ninkaa xusuustaba wuu ilmayn jiray oo wuxuu odhan jiray ilaahayow inantayda waxaad ku arsaaqdaa ninkii kuusha ii helay oo kale marka waran ilaahayow ninkii kuusha ii helay ninkaasi nin ammaano badan buu ahaa ilaahayow ninkaa ku arsaaq inantayda ilaahaw ninkii oo kale sii dee meeshii waxaa ka soo baxday kii laftiisii inaad tahayba maa sha allah waa la ysku bururayba in yar kadib buu dhintay ninkii kuushii isagii baa dhaxlay in yar kadib bay dhimatay baan leeyahay xaaskii baa dhimatay ninkii odayga masaajidkii uu tuki jirayna wuu hadhay kuushii uu helay ee ammaanada uu ku ilaaliyeyna ninkii isagii baa dhaxal ahaan u qaatay bal ka waran helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee luuluuda la idhaah xadhig guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga dahabkaba ka qaalisan kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu soo qaaday isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba is heleen waa qaaliga kuusha ninkii baa yidhi waxaan ku siinayaa lacag waxba ha isiinayna ilaahay daraaddii baan kugu daayay iska qaada buuri kol haddaad heshay baadidaadii anigala culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye wuu u duceeyey aad buu ugu farxay wuu la tegay ninkii suuriyuu kula noqday wakhti hore ahayd magaalada xalab la yidhaahdu deganaa ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka xalab tukiya kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey kadibna waa dhintay